ti a jingada jingada ugu taale ninka ugu quruway maahan maahan in maartay in warkiisa la qari karo ma waxa weeye anagu intaas garab taagan baan ka dhashay iyo in maqan oo iyo inta jidha furmaha dagaalka waxa iyo in ka sii badan anuu halkaan kala saarsaari ma waxaanna beesha habar gidir dhamaan iyo intii deegaanka nala ahayd ummada islaanka waxaan halkaan rabaa inaan baaq uga diro saddex bilood baan u baaqanay madaxweynaha federaalka mudana madaxweynaha baaq ayagu wax ka qaban wayd waan ka soo jawaab wayd arintu waxay hadda salka dhigtay habar gidir habar gidir ninkii wax garanaya kii xildhibaanka kii wasiir kii salantara een nimayo wax la idin sheeg waxna la idin yiri cabashadu waa naga dhamaatay maalin walba aan ka booya waan la jirdila maanta alxamdulillaah rabbil caalamiin kuwa furmaha jira iyo kuwa gudaha jira inta waan noo soo baxeen inta garbaahiga taaganna waa habar gidir odayaashi oday dhaqameedki dhalinyaradii dhamaan waxaan hadda rabnaa bariyo waa ka tagta bariyo ma jirto bariyo aniga hadda in la hadlaya waa gadan karaa hub hub waa gadan karaa intay taa ugu filan markaan muxuu aha dadka naagar daameeyay iyo dadka na dhacay iyo dadka muxuu aha anaga dakanada naga galo na xirxiray intaas waa garanayna hebel iyo hebel baan u naqaanaa waa dad anaga nagu abtirsada iyo dad qowleysata iyo dad tuuga saraakiil ba isugu darsan yihiin xildhibaane isugu darsan yihiin sanantare isugu darsan yihiin dhammaantood waa dadkii dowladda muxuu aha xasan sheekh maxamuud oo muxuu aha shaatigiisa qabay waxaan halku handaana waa shaatiga dowladda ma aha qabiil shaatiga dowladda aan halku hanjabay aan nolo ku awood sheegtay awood sheegashana waddankan mudana madaxweyne markii adiga lagula dagaalamayo aad mucaaradka ahayd dadkii ku garab taagnaa oo cabrinta iyo inaad muxuu aha duushid inaad diyaarad ku dishid inaad hoteelka lagugu soo weeraray meel walba dadka ku garab taagnaa ayaa maanta la caburiyey wareegtadii baa timid wixii lagugu samayn jiray wax ka daran baan halku sameeyey mudana madaxweyne waxaanaa dadkii dartirka daasoon kula taagnaa muhiidna muslin ahayn maantay baxday madaxweyne hadda waxaan taaganaa dhulkiina la ka jajabiyey oo tuugada shaatiga dowladda ay nooga jajabisay waxaan ku tusaynaa dhulkaa xirxiran oo madaxdii waddanka uga tagato masaakiinta intay ku tunteen jajabi ayagoo ay xarxaraysteen min midaan kuugu magacaabayna waxaa ka kooba macalin mahdi cali yuusuf ninkale ya yuusuf kabaale muuse suudi waa dowladda raggaa uga tagata waddanka waxaa masaakiintii dhacayo oo dhulkii dowladda intay dadkii ka burburiyeen hantidooda ku burburiyeen ay xarxaraysteen madaxweyne markhaati ma doonto waa ku haataa dhulka xarxaraysta ku qaba waa ku haa xarxaraystay labaatan labaatan boos ay xaraysteen labaatan labaatan boos dadkii xaqa u lahaa masaakiintaha oo ama laga gatay ama sawir loogu haystay ama dhulka danta guuda garaana intii maxaa hantidooda lagu burburiyaa bannaanka la dhigay madaxdii aad dowladda uga tagataana saas dhulka u kala xaraysatay wax dowladda ogtahay maahan waa shaatiga dowladdana la ku dhacaya madaxweyne haddaad ogtahay haddii kaleba saraakiishii iyo madaxdii iyo guddoomiyaha gobolka waa kuwa dhulkooda ay xarxaraysteen waa kaasa waa markhaati ma doonto waa taas labaatan labaatan boos toban toban boos ay u xaraysteen ceebtaasay raadinayaan inay dowladda daba dhigaan iska qaba kuwa xilma mastaahilaani caawa laga bilaabo ka wada warajo xilalka ka tiri maalin dhowto waxaan arkayna dad dhahaya ee mataqaanaa inta laga duubay codad meesha waa lagu heshiiyey warar baa ka jira waxaas annaga cidna la heshiisay cidna la macaamishay cidnu la siisay midna ma jirto kala saari maya habar gidir mid kasta oy tahay kuma hayno xildhibaan wasiir wax magaca oy leeyihiin dowlad ku leenahay ma aragno dad ilaahay ihaanaystay baa noogu jira oo ah intaa qayladeeda maqlaya oo dhawaaqeega maqlaya oo xataa falcelin yar ka samayn waayey zikriya axmed muuse t v ga shabeelle bism illaahi wakafa asalaamu allaahi calaykum mudanayaal iyo mar weyan dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan ku soo dhowaada warbaahinta southern media corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka muuqaalka aad daawanaysaan waa laba kun koob iyo afartanaad silsiladda isdaba jooga mar kale waxaan idin leenahay dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimiga iyo qirada weyn soo dhowaada qodobo ka kooban ayaan diiradda saari doonnaa inta hawada saaxiibka aan ku nahay oo ku saabsiisan siyaasadda billa soomaaliya xasan sheekh maxamuud iyo kooxdiisii damuuljadiid balse laakiin waxaan ku hormaraynaa codka aad dhegaysateen waa beesha habargidir oo idaacadda taagan waa dadkii shalay xasan sheekh maxamuud taageeraay u mudaharaadaay garab taagnaa sida iyagu ay caddaynayaan shalay waan ku garab joognay markii diyaaradaha lagu diidaayay lagu caburinaayay daljirka dahsoon dadkii ku daba taagnaa baan ahayn madaxweyne maantana waxa weeye waa nala gumaadayaa oo waxa weeye dhul baa nalaga boobayaa habargidir sidaasay leedahay xildhibaanana matala ma lihin de af soomaaliya idinma turjumayo laakiin waxaa xusid mudan
ضد بين مجع دبين مع المهدي ونكي وذات كأها تليها قيبة بليز جول كبنادر وحيقدر أن يوسف كمالي وحيقدر أن موسى سودي يلحو لكن صوت موسى سودي يلحو لوجو صدر محيط هاي أيانه ويدنا إسلام حبر قدر ضد كان ضد كمدة أيانه أرجنا يجو إذا عذاه تاجن وردها يوحان أدعوني حاج موسى سودي يلحو وأضيق أقوين هوية والدولة كجرة أنا مركز في السرادة عن كديبي موسى سودي يلحو حلمان وما أنها برقدر محي معنى أقصى الدرسدين ما أنتنا وحيلين موسى سودي يلحو قلنا قد عاي والله أدي قوس قبت سي والدولة كترسن والدولة وكيلك موسى سودي يلحو نوحان أقنعي إن دولة دان بساق نفس الديس يكون هذا هوبك صادق ويدمعين إنا يوراران ويدمعين إنا يدلان في اللغة يكون عسومين أيان أقنعي marka meesha waxba la isku qasaaya siyaasad ayay u hadlayaan dadkan marka aad u fiirisid okay dhul baan laga dhacayay dhayn dhulka laga dhacaya ma dhul dhididkooda ay ku shaqeysteen ba ha kala cadeeyaanu mise waa dhul burburkan ay yimaadeen waxay sheegeen 20 sano muddo laga joogo dhulkan inay degan yihiin 20 sano ka hor inay dawladdi kacaanka ay burburtay oo umadu ay wada lahayd hadaba dhulka say ku yeesheen su'aashaas iyada ah in la weydiiyo muhiim weeye isla markaasna ay ka jawaabaan laakiin Muuse Suudi iyo adduunyo dhan baa la isku qasaaya wax walba isku qaseen marka laakiin waxaan ka soo qaadayna damul jadiid kuwa ay yihiin damul jadiid in aan loo dhiman karin damul jadiid in aan qabiil lagu taageeri karin damul jadiid in ay yihiin inay yihiin ayax jadiid waxba aan reebaynin dad iyo duuye iyo diin waxba inaysan reebayn dam ay ka siinayaan hadda marka waa dadkii shalay taageeray iyaga ayaa idaacadaha soo taagan iyaga kule anagu waxa weeye madaxweyne dawladdaadi baba bay naga dhigtay kooxdan way qodobkaasi waa ararta ama hor u dhaca barnaamijkeena waxaan ku hormareynaa sheegow iyo maxkamadiisi laakiin shirka golaha wasiirada degdeg ah la isugu yeeray sababtana waa sheegi doonaa taas aan warbixin idin ka siinayna muqaalkeenana muhiimadiisu waa kaas laakiin hadaan ku hormaro general sheegow ayaa waxa la yiri maxkamad baa la soo taagay maalintii shalay maxkamadda la soo taagay ma xuma محكمه marka la soo taagayo askari askari dilay ama ciidan ciidan weeraray waxaan ogeyn in maxkamada si furan telefishinada loogu aadin jiray dal iyo dibad la daawan jiray xitaa dad wasiir ah ama waxaan dhila agaasimayaal ayaa lagu maxkamadeeyay magaalada muqdisho oo aanu aragnay maxkamada gobolka banaadir in telefishinada si toos ah loo fiirsanayo eedaynta waxaana ku caan baxay abukaato dudaayo waa la garanayaa haddii marka maxkamada la saarayo general sheegu oo aan ognahay kiiskiisi inuu culus yahay maxaa idaacadaha afka loo qabtay maxaa kamaradaha loo damiyey way sheegu maxkamadda shalay intaan la soo taagin ka hor maxkamad buu lahaa maalintii maxkamadda dadkiisu way qolkay buuxiyeen markii dadkiisi ay ooda soo jabsadeenba durba waxa weeye maxkamaddii waa la baajiyey maxaa loo baajiyey maxkamad noocee waa haddana shalay maxkamadda hal la galaa la yiri kamaradihii iyo wixii marka la isku hagaajiyey dadkii tirada badnaana waa la celiyey dadkiisi waxa la yiri maxkamad baa la saaraya muuqaal baa ka soo baxay oo ma arkaysay macnay la soo jarjaray oo aad moodid dad la soo cadaabay in meesha la keenay maxkamadda sheegow kaliya lama saarayo maxkamadda waxaa la saarayaa dhammaan beesha jareer weyne waxaana maxkamadda saaraya hawiye soomaalidu warka way warwareejisaa xaqiiqada lagama leexdo laba mitir baa la galayaa meeshaasi maxkamad soomaaliyeed
ما أولين ما نتعلو هدي إلهي هرتي سانو حبسنا أنا هذا لهم سببته إتاي محكمة قرصورة وكيهي كي كوير راي أو قبيل كوير راي محكمة مرقاتي وكيهي كي كوير راي محكمة دا سوى النوعي محكمة قرين كيدو الأفضلطي محكمة دا سي what kind of court can we demonstrate it محام كتل وامي كرنا وحاسي is that federal tribunal government is or not وحاسي محكمة military أو دولة federal أمد صوماليات أي لادهي ميام كتل وامي كرنا وحانو أرقني شيغو عدة توقتي وين شيغ دونا لكن محكمة دا كمرد مركا كنما أنو قرنت اللقري ماشاسي وحالة يري الدنبياء الله يستا شيغو يو باش الجرير ويني واجرير أوطن أسكرتي سي الله سأروري يو جنن كود وحالة يري هرت الجنرال نما مجرتو محايد دي دا يجنن نماذا ميا كابتن هراتاي حتى كابتن متيد كابتن هراتاي هل كان نين أوكلية صوماليا باش الجرير ويني جنرال كاة وليجي عنصرية نوع عانو كلا وليجي ماركن وليجي فيريا بل ايه لقو او جنن نماذا سو تيرم كيورا حسن شيخ محمود دكريتا دي سي سو كمتالو ميا كابتن هراتاي